تماريو أنون هيسن عيد كالو إقرب تاقن أديقا إتاقيري إقبير شيطاك. السلام عليكم سو دعيي سو دو واذا مانتو إد السلام يا بقر تويو مانتو حنو سامعين إنا روتين كيغا عادقا إمارين لها إن شاء الله بإذن الله فيديو قد أما يسو لايك نصار وحكو أنفع يا جري إن شاء الله كريم كي قرح دان مانتو سو قدنيا بكوس اوي قد ما دي يوحا سو قدنيا دد كجيركو دو قليل ياي إفن جيركو هدو سان قليل أحين واد أوبا هنتهاي حدنا كريم كان آياد بكو أنفع دونا إن شاء الله إن وصوك عاي وانت كدي هولها يقولن الحمد لله بيضا بيضا دن قريح ما سميستي قريح ما سميستي وحيان الحيرو إسكا عاد عادية إيو أكون أكون تولي بوا كالس كارك فاميسان وفيل بروتين واي لبا أكون هداد ما ننتي عد عنتو واحد ودي ينتي أديكو كيلو هلي بعناي إن كستي وحان لبا عرميي أو أي كفي عنت هاي وكنت نودن كتالي إبيعك دلقص هوس قاضي الله محن ديالك كسوس قاضي أحي أح أنا وشان القص بسكرايب سارة مقال كنا فوجية هذا هو بسكك يدعون الساعي لايك تم حد يجي حاسد يسوي القالي وابد يدعون يسوي وابد يفيرسن الساعي قط لا يحرلا ما أنا ولا شاء هاي محد يجي حاسد يسوي لايك تو أنا جاي أنفع يسا فهمت أدي جنوا وايد صبر قرين ساي جنوا مكان لايك النصارى إن شاء الله بإذن الله سبسكرايب النصارى إن في حسير بنكو دري إني رصن كرسي أي إن الحوزة دي نعيد ضم بين وقع ساتو أي قرحنا وصوب بحضو إن شاء الله هادو تونا اللي بحبو أكونا كوشي لندونا إن قعنتان كو قرع مشينا واسكو حيسن كرتا إن واسكو رضغن كرتا قعنا واسكو سميسن كرتا لكن قعنتا كير في عنو حقا دعا عمك كيرسي سو إن رفي عني سو يالنا سان كستان في حسير دي سكير بدي سان في عني لكن هادنا وليب بانها you know habeenki nawa la qaraacan jirnay oo haye habeenki maaragtay markaan wadankii joognay intaynu garaacno ayaan aroorti waxaan cunay jirnay la xoox danaan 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 beerki kaaga dhacayse beerka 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 saasna hadana lagu qasbay mashaa tabaarakallaah ilaahay hooyinkeen hayno daaye intii dhimatayna ilaahay oo naxariisto inta xanuunsan caafimaad dheeraad ah siiyo cashirkaygii ba walba cashir badan ba inta la garibay xogaa wa xad quraacdaana dibo in dawada marso intana bixin yaa ashir kaaga dhanka akhriso way wayan soo xusuustay fahmiisan berga jaamacadda digin jiray marka in dadka qaar waxay ku marsadaan wajiga in qasil xitaa wad ku marsan kartaa laakiin ma rabin qasil aanu marbin qasil kuna wuxuuga wajigi wuxuu u keenaa daldalool inkastoo aan hubin laakiin dadka qaar baa xiradaan aniga wajigiiga daldalool ka xayuu sameeyay qasil marumba ma bemba allah wuu yaclam anyway in xuxdu isoo farxaday waxay raan sugi markay isoo farxaday in ukun laba xabban ku soo daray sonkor laba ku daray because in dheer dad daktar aan fahmis aan reer shahmihi shaah wadoon san shaah ahayn oo san kale araga ahayn macab mana samaysto wallahi daani shaha reer shahmiyi fahmisana tan ku soo marsiyo shahdan igala meereeso sharaab uu riiq ama biya cadsi marka laba xabo kuna waxan ku samaysanaya saddex xabo oo luxuxa kale isar iska aragsan korno ku waxaysa dadka qaar sankorta ma fiicno laakiin aniga adduunka macaan baan ugu jeclahay macaan baan ugu jeclahay anoo luxuxa sankor ku daray baan beed kale sankor ku daray laakiin qiyaas waaye hayskaga badinina yaa niyo haye markaad cod saareyso wallahi waa daalisa qodhaaya xirada inaadeer waa daalisan wallahi billahi rutiinka wax ka dhibadan rafaadka laga maro oh my god aniguna maalmahan waxa ay ku dhacay mataqaana waxa iga halaabay meeriga iga halaabay adami meerigi maanta dawadu iman niso gaday waa iga halaabay dibaan soo gaday ma fahmisan howlder bank galay anigu fiidiyoga waxaan haystay saddex maalin mid kale hayla yaabina iligi dheera ee face wash amal u tagnaa waan iska soo saaray yaa ilka xogoon soo yar habaynaa insha Allah ma fahmisan in arabki waxba la moodaa mataqaana markaan ilka iska soo saaray in aan arab lahayn because umaan baran ilkay iligaygo marin mugti hadda wajigayga idin ma tusi karo
because afki islam duqo oo todobaatan jira oo ekaalay ilaa iska baxay ma aragtay adu ilaa iska baxay face wash amal taagan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhaqtarad wayaabtay aamina way gutri ilagaagu sudu adu adu koreyso een ayu ilagaagana u korey ana la mucjiso mucjiso markii laga saaray macal cirdka hoosta li dilay xanuun wa oo yigaaray wallahi waban ooyee maxaa oo yigaaraya wallahi anway laakin alxamdulillah to caafimaad ma sha Allah waxaan noqonaysaa inaan jaamacadana niqaam ku dhigto meelaha markaan u baxayna aan niqaam ku dhigto waxay imiday order bay imiday waxoogaa kabooyin iyo cidi waxba iska dalbaday saan wuxuu akhriyay guriga uga shaqeynay waxay noqotay labadii duhurnimo oo la 10 daqiiqo dan waan baxay wa inaan jaamacadana waxaan tagay meelahaas shan tan tagay laakiin suuqana hawl yar uga baahnaa ee dana kusoo qabsanay labadii baan baxay ee xogga gurigeyga iyo tareenkuna xogga oo yar kala fog yihiin waxaan ku booday taksi yar baan ku booday Grab baan dalbaday wax saasiga musan qaadin waxay ka qaaday $1 ee waan soo luwin kiri laakiin xeerada xogga yar aad yar xumeed faamisan tareen ba raacay ilaa suuqi hoose meel ba lay tilmaamay meel fog tareen aan raacayaa yaa waa inaad xisaabta dooda aqli isku yeesho haddaad maalin kasta tiraada taksi ma raacayaa hadda billaah baan ku dhashay tareen iyo gurigeyga waxaan usoo raacay inta tareenku ii jiray gurigeyga $1 baan usoo raacay $1 wali iyo shan la tasintii bal haddaan raa suuqi downtownki magaaladan aadayaa imisa iga baxaysa kula tahay $10 ama $15 ba iga baxaysa suuqan waxaan sorry telefoon bay soo galay codkayga kala jaray laakiin markaan gurigeyga ka baxo waxaan ku aadayaa suuqa waxaan $1 dhaneyn 75 senti baan ku aadayaa ma fahmaysaan marka anyway ugu dambeyntii moolkii aan rabay baan soo galay ninkan waxaan weydiinayaa tukaan baan weydiinayaa tukaanka wax suuxiyay level 5 ka aad waxaan kasoo gadanayay adapter baan kasoo gadanayay adapter wax weeyaan memory-ga kamaradda ka soo saaraysa adapter-ka gelinaysa telefoonkaaga markaan ku xiranaysaayo muuqaalkii fiidiyoyada aad duubtay ayaad kala soo degaysaa fahmaysaan marka laakiin waxaan meeshu imidayba waan ka waayayba waxay gaadhay adapterka ma hayo hay waayay galkan iga bedel baan ku leeyahay telefoonka qaralaha ku siiyay inkastoo san galal fiican hayn laakiin aniga wallahi danta kan galayo alwis weynaan wax ka yar gato kasoon ka xishado qofka uu ku soo kacaya halkaas uu ka bareesaysanaya you know at least $2 wax gado fahmaysaan uma baahnayn laakiin haddana si qaaday oon kofra qurux badan oo ahaa kofra kale waxa watay malaha sanad ku dhawaad I think Tom Blood ku Tom Blood baan watay ilaa kofarku uu dhamaado iski u dhamaado ma tooro moqta iyo soo dhacdaba soo baxay meesha ma kasoo dhamaaday labadii duhurnimo ay ahayd meelahaas I think saddexdii labadii bay ahayd I think saa umalaynaayo labadii iyo dhowr 4 bay ahayd absolutely dhowr labadii dhowr 4 because inta soo socday waan hawar bay ahayd and anyway qadadii bay gaadhay waan qadayay qadada aad u fiican bay laakiin meel chinese ahayd in dayar ba iska lahayd laakiin waa in dayar oo muslim ahayd fahmaysaan anyway daawsho wanaagsan hees baan idin yar saarayaa wax yaraa waa idinku soo laabanaa عقدت مقبو معناق ذهبو ما هقب قبو اللي بحو مقبضو ما نقل قب قبو انا قينا وطان الى الرير قدو حتى ما وحربت انا فكك قدو قرت مهشا قفوري قدو قوري ما تشو سحر ذب العشاء وعفو تجل عنا امود قان قان قد تكل العنا وكفان دان سربو اسعنا اقام دا هدي كلتنا بام بام I got to go a pam pam ganda hat kalatana pam pam I got to go a pam pam dori gega ma ko ta daran dori o da ba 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 uga ali am boom rappe na ki so ku ka barre ma ko so video go inu i socdan mooday markan saacadan soo gadanay laakiin balay i moosanahay dan toos waxaan u aaday en watson kan toos u aaday waxaan soo gatay kareemka qoraxda kareemkaasi aad iyo aad buu fiican yahay aan idin tusaayo screenshot ka qaado soo gado aad iyo aad buu fiican yahay qoraxda iyo kulaylka dhan oo ka difaaca en waxaan soo qaatay lotionkaas aan soo qaatay kana waa cleanser weeyaan waxaan ka yar fikiray ma qaadataa ma iska deysa ma qaata because aniga half ba iyaalay dun xastaa aminaa yahay soo ku yaala inaad ku kala soo gaad xaraan weeyaan iska daa
لوشن كذا ماذا أنقاضه كريم كان ضد كوه حيستعملك للدراي حتى وقفك وهدوس الدراي أهين وأوبا هانت الجلك أروح كذا جيا صفت بو كذا جيا أذي أب في عيني هاي ناقص حي قلت الكريم كان دراي وضد كدراي قا استعمالك كرا وأنا أوجه هنقول ولا قالي إيجا قط وها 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 حقا قلتن يو حسوق عتي باشا الكول كيل كهلو حيستلق وحي الكاغ حدام بكذا جيا لكن ناقصه إنما يتسجن باباشي كوشرتي العكساس وحيقة بحدي كوتن دولار يا كوتن دولار بحيقة بحدي بكوس كريم كا لوشين كا عايدي سوق سرية وحويان بقول إيوس دي لاتن رنجد أو ديغان أتنك شصدون دولار ميلها أنو قدن بينتي أنو دوالن ترينكا يمدي توس ترينكا وراعي فيديو كو سبسكراب سارة لايك سارة خير بدا باباي.